anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladan caleemasaarka caaqilka yaraha Jibriil Muuse Cabdi Xaashi Sheekh Doon Xoosh, waxaan jeclahay inaan in yaroo kooban ka soo jeediyo insha allahu tacaala. Marka hore xubnaha dowladda oo iyaga laabiyan oo salaamaya kale xogayii gobolka ii muuqda, waxaa wejiyey marka hore sidaad ogtihiin meesha Cabdalla Makaaheel waxay ka kooban tahay afar dhadhaar ama afar qaybood. Meesha Cabdalla Makaaheel ee afarta ka kooban beel ka mid a oo isu yaado beelaha Jibriil Muuse ayaa maanta loo cinaadayaa caaqilkan loo caleema saarayo Cabdi Xaashi Sheekh Doon. Waxa weeye caaqilka waxaa loo doortay beesha Jibriil Muuse oo ah sagaal jilib Bahabar Cabdallo kolka la yidhaah Cabdalle waa afar beelood buu kala degan yahay. Saddex meelood waxa weeye saddex afar meelood buu kala baxaa. Waxa weeyaan qaybi waxay degan tahay bari oo qabiilaya. Saddex qaybood galbeedkay degtaa. Saddexda qaybood waa Jibriil Muuse, Aadan Muuse iyo Xasan. Xasan weyn waxay isugu yimaadeen weyn. Saddexda ay galbeed bay degtaa oo gobolka Shiniile anigu si tadan ma garanayo. Waxaan ku ogaa Shiniile magaca gobolka Shiniile ay ka tirsan yihiin iyo gobolka iyo Awbare iyay ka tirsan yihiin. Oqoonta reerka hadday noqoto waa intaa. Waxaanan aaqilkaa la doortay ku soo dhaweynaynaa maata golaha aaqilada iyo maata ka mid noqday golaha aqiladan ku soo dhaweynayna. Marka waxaan leeyahay caaqilkan caaqilada ku soo biiray horta soo dhawow baan leeyahay soo dhawow. Haa, talkiina waxaan leeyahay war xagga dambaha ka qajiirinine garab gala. Haddaan ninkaa la ilaalinin oo garabka laga joogin oo aan tasarufkiisa iyo wixiisa la ilaalin caaqil noqon maayo. Hadhow waxaa loodhan ninkii uu maxay sidan u noqday. Waa ninka dadka wax ka dhiga. War xagga Jibriil Muuse waxaan leeyahay. Dee fagaaraanuna keenide waxaad ka yeesheen baa leegi. Waana soo dhaweynayaa kii barakale Allah ka dhigo. Isagana waxaan farayaa cadaalad iyo dulqaad inuu muujo. Halkan waxaan maanta soo dhaweynayna horta waa aqil Cabdi Xaashi Sheekh Doon. Waxaan leenahay aqilka soo dhawow. Soo dhawow waan leenahay. Bari war wax loola jiray. Marka wax loo dhiibayo waa dardaari jiray. Waxa loola jiray. Waxa loola jiray. iskoogo saddex saddex iskoogo saddex waa iskooga taa gar eexo Cabdi Xaashi oo aqilow gar eexo iskoogo gacal madhanna iskoogo bunna hoosana iskoogo waa waxyaalada rag war u jiray hore weey. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa jeef caaqilka Xaashi Doon inankiisii oo kolkii horeba isagu wuxuu ahaa caaqil iyo iyo Xaashi Doon aad garanaysay qaymihiisii. Anu waxaan ahay maanta waa abtigay. Haddana abtigay weeyaan caaqilku. Waxaan la moodaa barigan iyo xaggan aan ka imiday xagta waxa weeyaan waa raggii talin jiray maalin maalmaha ka mid oon sheeko ahaa nagu soo gaadho ugaaskii halkaa dhexroor lagu qabtay arrin ninkii arrinta soo xidhay ee kolkii meelaha la yeelay marmee la yiri maxay ahayd war maxaa yeelaa dhanka aliyadeeyay ugaaska maxaan ka yeelaa kolkii la yiri wuxuu yidhi ugaasku waxaad tidhaahdiin ama minaadiisi aa u socota ama maxay ahayd mag hadduu doonay wixii hadalkii yaraa la yidhi ninkii halkaa ka taliyey ee gadabuurso oo dhan u duceeyey iyo ahaa isna adeerkii anigana abtigay ahaa ninkii cawaale halkani caaqilka ahaa ee maxay ahayd cawaale isagoo halkaa doqon muwaaye maraaya waayadii dagaaladii hadalo soo socdeen wuxuu yidhi halkaa shaah laguma cabeen Cabdalla haddayna halkaa joogin halkaa shaah laguma cabeen buu yidhi waa meelahaas buuraha la geli lahaa. Reer baa ku doortay wuxuu reegu kugu amray ha wada qaadanina wixii reerka anfacaya qaado oo wixii dadka kale geynayana diid isagana fariintan baan uga dhigayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta saaxiibkay Cabdi Xaashi Sheekh Doon
oo caaqilnimadii iigu yimiday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay caaqil Haashi, Haashi Sheekh Doon ayaa la soo shaqeeyay anigu. Aabihii wuxuu ahaa nin adag oo ul ku kaxeeya dadka ama ku amra, oo hal adag buu ahaa. Waxa weeyaan Cabdi Haashina waxaan ku ogahay waa nin aad u dulqaad badan, horta aad u dulqaad badan, wadi kara reerka Baba Amar Cabdulloo dhan wadi kara. Idinku jini baad sheegaysaan la yidhaahdo Jibriil Muuse, Baba Amar Cabdulloo dhan ma wadi karaa? Waa nin aad u dulqaad badan. Waa haddii aad la shaqaysaan weeye, haddii aad la shaqaysaan. Waxaan idin leeyahay ragga garoonka waa la keenaa, dee waxa la yidhaah waa loo cimaamadaa, hase yeeshee haddii aad halkaa kaga tegtaan ood hadhow kala kooxa kooxa noqotaan waxba wadi maayo. Kolley waxaa halkan walaalkeen baa lagu caleema saarayaa Cabdi Haashi Sheekh Doon. Soomaalidu dhammaan waxba isku wada tahay, horta waxaynan nin walba intii kacda waxbuu sheegtay, anuna waxaan baa ka mid oo dee waa hooyaday abtigeedu waa awowgay. Intaa marka la dhaafo laba erey un baan aanu halkan ka odhan. Dadka ninkaa xilka saare ee magaca awowga ree mucoyad ee Bahawr Cabdallo, dee ninka intoo la magacaabayaan laga harinay ha lagu ogaado, hana lala shaqeeyo, isagana mid quraan odhan. Magaca Jibriil Muuse ku caleema saaray unuma tihid caaqil. Marka dhaqanka qofka loo caleema saaro ummaddu u yahay haga iyo isku tole. Dhammaan magaca Soomaaliyeed wixii dhibkaala soo gudboonaata inaad samahooga ka talisood xumaanta ka ilaalisaa waajib kugu noqonaysa. Taana inuu Ilaahay kugu fududeeyaan Ilaahay kaaga bariya. Caaqilka anagu Haashi baan soo wada shaqaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caaqilkana aad baan u aqaanaa, waa nin dulqaad leh. Waxaan leeyahay mabruuk baan ku leeyahay, soo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow beesha, kusoo dhawow saaxadda cuqaasha, kusoo dhawow, kusoo dhawow baan ku leeyahay beeshana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin nin caaqilaa soo magacowdeen, nin dulqaadaa soo magacowdeen, aad baad u mahadsantihiin la shaqeeya. Anigu kolley waxaan ku hadlayaa afka qurba joogta Bahawr Cabdalle. Anigu kolley nin baasanayaana waanahay, nin Bahawr Cabdallena waanahay, laba baasaboor baa sitaa, afkooda ku hadlayaa. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa oon halkan u soo joogsaday Jeef Caaqil Cabdi Haashi, aniga oo ku kolley ka nasiib badan qurba joogtii oo maanta la kulmay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Midda kale waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa farkir iyo fool ma dhaqdo. Waxaan jecelahay inaad la shaqaysaan dhammaantiin. Madashani waa madalaha ugu qaalisan ee la isugu yimaado, maadaama aynu dhaqankeennii ku taageerano oo caaqil cusub oo ku soo biiraya saaxaddii cuqaasha aynu caleema saarano. Waa madal aad iyo aad u quluux badan, madal si khayr qabsana Allah inooga dhigo. Caaqilka cusub Cabdi Haashi Sheekh Doon oo aqoon badan aan u leeyahay oo in badanna u soo shaqeeyey dadweynaha, waa nin u qalma run ahaantii inaynu maanta u caleema saarno caaqil. Waxaa kaloon garanayaa oo aanu soo wada shaqaynay aabihii Haashi oo arrimo fara badan oo kildinka shanaad dhibaato weynoo ka taagnayd, hormoodihii xalka ka gaadhay ahaa ee aad ugu dhiiranaa oo nala shaqeeyey, aad iyo aad noola shaqeeyey beriga. Isna waxaan u rajaynayaa Cabdi inuu halkii aabihii uu isna buuxiyo booskii aabihii aan ku naqaanay ee geesinimadii iyo hadal cadidii iyo dhiiranaantii inuu isna muujiyo. Ayaan isna ugu duca inaan kula dardaarmaya saddex arrimood baa lagula dardaarmaa. Ninku markuu madax dhaqmeed soo galo horena waa looga sheegay halkan, taas umaan ugu celini. Cabdi Haashi waxaan leeyahay waxaa iska ilaalinaysaa horta gacan kudhan, gacantoodu ha furnaato, gar eexo na iska ilaali, gar inaad u eexatid Bahawr Cabdalle ama Jibriilba dhexdiisa inaad u eexatidna waa iska ilaalin, go-aan jidicsanna waa iska ilaalinaysa. Go-aankaagu wuxuu doono ahaadee
ولو كان مر كاب تريبا قوة أيات كل قاتل ذاكر نقن سدوا أزواج دردارن كي رير كسوة على مساري وعن كل دردار ميا مرك الليلة يا آخر كواحد كل دردار ميا كعن كلن ده بحوا ما يبر سدوا ديني كوكر تكسين بمن نقن هي هذا ديني كبريوس وشاه تكسين وآخر كي نو كي سمح به نحدين بويدن كذي وعن الليلة يا أرض مرك وقور إنسا مرت هذا صور رسين أظهر كأكين تين مانتا سيدا هذا صور رسين أكيد تجيني أرض ملدة عقل عقل كمل كات دكتين غوريسي يكيرغيسي هنسيسي مل كات دكتين مل كاتو يدين شقيني هذه كلاس هو حمالن هذه كلاس عروتي سو حمالن أنا ولا حضرت جزي وانا كي عقل كي أكيد الله هو يهوي مجوز ثالثا نقول ترزار ميا وحنا الله إلى السخر كلها كنروا. شيف عاقل عبدي. ده سيدا نرو عاقل كواهي صدح وضل. عاقل عيسى وواهي. بهاور عبد الله أنا كم سكوا عيسى. صدح وضل بيدكتا. دول قاتي قايل هذه لطو. أو عاقل كبوتي. هي سومالي لا لي يتوب يا كده حيا. إلى هذا هاتو. تاتور تبوري ليا. وحكروا كوشة جيا. عاقل ما دور تستمر كلا جبرتا. سامركا. يا لغو برتا هنتي لغامر دخلوا لكن سمير كان لغو برتا اينات سميرتو او هر كا او سميرتا تار غو در داريا مسارك عبد هاشم ديرانو شلفدون اهل يا بن مسدي وان بسود وين سودا عاتب عاقبنا وسود من الوعلا كوسود وو دم عفرن ليا فرحان بس كان فدي كوسود وو راجع ترى عاقبنا كوسود وو عبد الحاشي هذا صدر داره وحوي أن بضون وحلا يرادو ولا قرنا يا حال كيس وحوي أن عبد الله حال كانوا معها حال كأي حال كأي حال كا واحد ولا ثاي نبضون أما جيف عاقل وحن أنا أقول أنا هاي غير هبل كوبن واي غير هبل قبيل لك ما سوق هذا ور عبد الله أردن بعده ثاي عبد الله أردن عقل خو جبريل موسى ليهايو عبد قود مكنو هايو وحات هايو ديقي مكاهيلو وحاو ديقي عبد الله خو دورنينايو
عاقل كي جبريل موسى ويانو تاني يدوحي نقاري ديو لو يعدالك دورنا ايايو اديقو تذكر هالك ايايو دادكنا ديقاه قاميني ورعبدو ويبدكان داديهيو بوري من الدوحي داديهيو دمان تذكرر مكاهيليو عقل كي جبرير موسى ويانو أبو أذيني وياني ورعبدو عمر رقابا نولوو